madaxweynaha dowladdeegaanka soomaalida etoobiya mustafa maxamed cagjar oo ku sugan degmada feerfeer ee dowladdeegaanka soomaalida islamarkaana ku taala xuduudda gobolka hiiraan uu la wadaago dowladdeegaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii al-shabaab ay la galeen ay ku jibiyeen islamarkaana ay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab madaxweynaha dowladdeegaanka soomaalida ayaa sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka ay soo afjareen islamarkaana ay bilaabayaan wejiga labaad ee dagaalka isagoona sheegay inay aad u adkeynayaan xuduudda dowladdeegaanka soomaalida etoobiya uu la wadaago soomaaliya sida uu hadalka u dhigay sidaad la socotaan kooxdan argagixisada ee al-shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka soomaaliya marka waxay u haysataa meel walba ay gasho sida soomaaliya oo kale inay waxay dadka gumayn karto inay kalifi karto in waxay dalalshiisa soo farageliyaan inay diintii culmaadiinkii iyo cid walba sida iyada ay rabto ugu yeedhiso laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay isku daygii toddobaadkan ay samaysay inay tashigii hore mid ka duwan ay u baahan tahay inay caawa u caddahay yaan filaynaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore ciidamada iyo shacabkuba sida ay uga hor yimaadeen howlahana waan sii adkaynaynaa waan sii wadaynaa kooxdu waxay isku dayday inay deegaanka soo gasho meelo fara badan oo arbushaad ay abuurto laakiin arbushaadii in lasoo afjarayo way iska caddayd waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mid a dagaalku waa probaganka sidaad la socotaan dagaalku waqooyigu markuu socday garoonka addisaba diyaaraa laga mamnuucay waa la gelayaa baa lahaa oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaasaa ka badnayd ba dagaalka socday halka marka in waxyaalaha probaganka ee adigu abuurayo meel hablaayu ka soo gelaya iyo meel hablaay 400 baa la geeyey meel 500 iyo 500 maaha kun maaha 2000 hadday soo geliyaan deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo galay inuu ka bixin lagu sameeyo uu leeyahay marka yacani wax walbahaar inaan u baahnayn dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wada inta laba laga qaado wejigii hore waan soo gebagabaynay meelo yarar oo waxyaalo ku haaray oo dhaawac iyo haddii jira laga barbaarayaa jira hawshaa marka aan sifayno aan dhammayno maalmahan soo socda qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada wadooyinkii u dambeeyey xuduudda dowladdeegaanka soomaalida etoobiya uu la leeyahay gobollada bokool iyo hiiraan ayaa waxaa ka dhacayay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada new police iyo kooxda al-shabaab dagaalladaasi waxaa ka dhashay khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac inkastoo ciidamada dowladdeegaanka soomaalida etoobiya ay guulo ka sheegteen dagaalladaasi hase yeeshee waxaa inta badan ka barakacay shacabkii ku dhaqnaa deegaanada ay dagaalka ka dhaceen